waa maalin weyn oo taariikhi ah oo nolosheyda aad iyo aad meel muhiima uga ah. Waxaan rajaynayaa bulshada Soomaaliya meel kasta ay joogtana inay muhiim u noqon doonto. Maantay waxaan dhammaystirtay dukumentigii loo baahnaa si loogu tartamo madaxweynenimada Soomaaliya. Waxaa xigi doona tartanka 15-ka. Go'aankaygu waxa uu yahay isdabayaal taariikheed ee dowlad Soomaaliyeed oo fashilan inaan soo afjaro oo dowlad Soomaaliyeed guuleysato ay dhalato maalinka bisha 15-ka tahay oo aniga aan hoggaaminayo. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay qof kasta oo Soomaali oo nool oo neefsanayo kaalin uu ku yeelan karaa guushaas, xildhibaan haddii uu yahay, haddii uu senator yahay, haddii uu hooyo yahay, haddii uu arday yahay, haddii uu professor yahay jaamacad wax ka dhigo, haddii qof xoolo dhaqata uu yahay, intaas codil waa mid codeeyo iyo mid la soo hadla, midka codeynayo oo hago oo hagaajiyo dadka Soomaalida. Waxaan leeyahay midka golaha labada aqal ka tirsan maahayna midka kalena taageeradiisan u baahannahay si loo tagaan u baahannahay, si loo wadaan u baahannahay, si looga baxa dowladda fashilan inaan iska kaashanno aan u baahanahay. Marka Soomaaliya waxaan leeyahay baahida aan idiin qabo maantay hadda ka hor ma aanay jirin, si aan maanta idinku baahanahay waayo isbeddel baan rabaa. Dadka Soomaalidana waxaa la soo gaaray xilligii ay soo afmeeri lahaayeen cayda adduunka ka haysato ee ah inay Soomaaliya tahay dowlad fashilan. Dowladdaa fashilan baan ka gudmaynaa 22 sano inala socotaa. Amnigay ka fashilan tahay, dhaqaalay ka fashilan tahay, isla socodkay ka fashilan tahay, dastuurkay ka fashilan tahay, intaba inaan saxnaan rabnaa. Waa mahadsantihiin garabkiina rabaa Soomaaliya, waa mahadsantihiin. Bimaalow Center, moolka Bimaalow. Bari dhaweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Bimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa? Haa, moolka Bimaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay. Ma xarunta ganacsiga ee Bimaalow? Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Bimaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaalshay oo kala nooca. Barta aad ka helayso qiimuhuna boqono goys maaha, tayadu waa mid la huba boqolkiiba boqol bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektroonik baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Bimaalow Center. Moolka Bimaalow waxa uu ka kooban yahay tukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabeeyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan, qalabka elektroniga sida qasaaladaha, frinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo, iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo. Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make-up tayadiisu sarayso, iyo udug nooc kasta leh. Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya. Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka. Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Bimaalow Mall, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, waqti badanna uusan ka lumin, qiimuhuna waa mid aan ku eriyay. Bimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Bimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakeysan ee Macalin Bimaalow.